السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيال ملك ستون دقاء ونسان كسر دوادا ورئيسي أنه هل كان كلية لنا أنه صحفي محمد حلطور ومقعيسة ودميسترين يحي محمد موسى تامع وحن ورئيسي كان إنتا ينكو قد ترنو كويقي دونا وإيهي سنرولاد يو تحانيه نرشا يسيدو كلاوح برشاديسة محمد كسر دوو تلفيشي كالصاب يو استوديها مقالد عاكاو عبد الرحمن أحمد إلسال صاحب آد بعض ما هتصنت هاي شرف بقيت تهينا برنامج كان لما تكو جون نقضه آد بان وقف على حسن هاي وأنا كده وهاي سيدو كله وأنا كده وهاي مجال ذي تعرف كم محمد مجال ذي متدري أربعة كم مغنيت لكن تين نعطيه مها وجدين أنا جانا فرح بقيت هاي ما تينا ورئيسي كان كلية شو واحد نجور بحسن نجدي تعوضي يا شباب التاريخ تعدي نورلات الحين أنا نقدر نلاقي أبانا هو ده التاريخ بدنو سيدا أصيل جدا ملهي لكن هتان قد قالوا وحن كل شيء دجان مية وهاسي ماتا مجال هذا إن شو نبور لنا عن البيت وقوي كي حتى وصلوا للرعانة فقاس عن كل شيء هذا مجال هذا وحن سواق قالي ما في المجال نقضي الله بديكن أنا هنا يرى فقاس عن وحبر شذاك قالي العام الجديد واحد إن كل دمية ما نلود من صواعق ما كان مجال هذا إيمت بس تجمع مع عمد كنت على بانك علي هذا مكان مع عمد ست سنة اللي كان يجي أيها حل لبصها إنه أيها سكول كله قاري مكان سكول كله حلي فريسي كلاس كله بعد سكول كي يروح هداله تتك قرن حوية قانين وراء قاله مركا توبة لفريسي هل كاسان سكول كي كبل علي سكول واحد اللي كان يجي مدة شن سنة انت أنا عارق أبوك تيجين مع عمد أنا سيدا كله أدوكو لابد كن سديتي أيه هل كيقش يعني إن الكيس التعب هل كان رشي مجال ذا إيه رشي وحبر شبه أنا كسي بلعبه ما كان الكيس تجي عادي عندي سيدا نقفك عادي جاي لحد كيس قبابان هل كأوقع سفر قاري من راعي قاري ما كان راعي الكيس تجي وإحنا على كذا يعني يويل ولا كيا سكول بوردنا وبرجع مجال ذا الكيس كويال كازو مجلس أها من القرآن بوردن سكول هل كاسان ديجاني نمدو سجال سنة دلا مركز حنوك يقول عاي. بل هدي أتكور رنتو مركز حنوك كقول عاي سيدي وكو بلا باي يبلا رحمة. عبد الرحمن أو وسي ونحسن حنوك قلت هبين بان صلاة الصبح بان نلوك عينش لأرطيدا. المكان هبين با واحد عضي وحنا سوك عينه حمد آدي هيسو. معلمي تونو الشارع حكول من حنو صني هلا يفسو. فدان ka ardayginta macallimintu waxay dareemaan in qofku uu waxbarashada ka maratayneeyo oo iga diidan wax dhan sadad iska seexo waxbarashada ma fasaxayna xanduunina halkeysa iyo dhaqtar aan raadsado adu muddo saddex saac casha ayay igu qaadatay inaan halkeysi joogo oo waxbarashadii aan dhigana laakiin bukaan chief aan ku sii ahaado halkaan seexan jiray hadaan aha school hoy ama boarding أدوه يفسحين ما كأركين حالة ضيدو أنا كسر هينين أي يفسحين وحن تيجي هالجيسة تقدر كقواد اللي يجي يروح يجري وحكو هلاي حنون حساسية ذا أدو كنين بو يقرأي كنين كاسبا عن كسي حنوست مدوه يجي نقول جب كان شيف كوها هبين هبين هذا كم إذا أي واحد ضم عينه سواق أو عن قلاه سولية وين أوده بعيا ممكن أن سولية قلا أو واحد عادي ولا السيدة أي واحد كده ليمية لوجها يجاي يشرك يجاي أدوها بينك الباب كيس كفر بان ما فوري كلوه هبينك يحس كسي حدي فلاش بلوكا سلتينا وكنا قن كلوه صبحي أيام كعي كا فاملي جاي قبل ما ذا هذا يبيك يحكوا ده كعلم حمد واحد سميسا كع أو قراء أو ما شك كع ما بكي كلوه كعنطة إيو لقطة إيو القنطة إيو دبرك إيو ما بيلا ولي بحنون سيدة من كده ليمية أظن مركي هقولها سي أي بان قيلي يا بحاي قدعي أظن يقول دختل كبالي كي لفتي سي بالي قعلي وكي لقنت سوق هذا لقنت يانا سوق هذا كرينا يا حنون يسو كعانتي يو دعي سو لقتي وحدي بحكو لعي مينا جاج سو مالا بحيو تقنع عبد الرحمن قور كوي تدتنا حليكي عسبتالكي عسبتالكي مكاليكي وار بالي لكي مدو ستح بلو halkaas aan ku jiray de waxa halka iga bilaabmay nolol cusub oo ah
إن مع السلامية نرشي صعد كهيدا أن كنا ولا ندل بيت مصنع نرى صوبتني من هالك إن سوق عرسية أي هالك قبل عبد الرحمن ويجد نوعيه هذا لاين إن كذب حنون كاس وحبرشدي إن دم أقول لابد والله أنتي هرميا وحبرشدي حرير كهيدا أساس كهيدا تدكسي هوسى مد أي مد صار لاين ما نسيبودين نرشي كلا لحد بنجاو عافمات كيجي من سوق كبشس السمايو إلى لقي سوق جاري لبوا كونشان يطمن حنوك يقول ده لبوا كونسيتيد إلى لبوا كونشان يطمن وحبلا شو من كاتسن يقول ما ينصور دي عواية ده مرحلة ده كلين كتش ربع هيد من أني سامحين محين إنا وحبلته إن حنوك هذا لكن وكسوريني مية مر بمركز دميسا وقت قاعد شكتين إن مركي أتا وحول بس بحكي صوب لا من سيرو صعد كيجي دق دقاق كيجي هذا مسكح ذي ضيع في مات قبتي وإحنا وين دريمي كا تجمع سبع لي بالعربي هذا كيو علامة حليستي سواء لما قدومي بانك صراحة بحنا دعالة أي وح يجي دكتور كوين كباص ويجي يري وكا وتكو أي كحالة ذي ضيع وح سمي وح يقول إني كان نصدح مرحلة ضد بحالة دي سو نقطة قف كان حنون كان كده mid markaba uu dhintaayo saarashadu ka baxayo dibu adduunka uu maca salaamayo midina maskaxdintu kaga dhaco qof aan waxba kala garanayno dhareerku ka daadanayo khalas ayuu noqdo boqolkiiba halba intiisa noo kala noqoto marka ninkan wuxuu ku ladnaan karaa in jimicsi loo bilaabo marka handicapta meel la dhaho argisa waad ku aragtay oo physiotherapy halka laga bilaabay adigu nolol xubnihiiba dareemka taabraxmaano نيوي وضعت كادين سيدي بوضعت كادين مرقيبة ماشي كبح وحن قالين راك لو يد لفتي ده مركع عذاب وأركي سوالف أمير والبا ولا يحنو تنشري لكن دنت إذا كنت ما كاسان بلعبين عن صوف ريسان كارو إن سلوكلوجي كارو سيدي الماي راضي بودا شيء أكل وحي بوح كسر بلعبين السيرو ده بدأت أنا ما بروح حد يكلت ما تكره ولا يقعد شيء ما روح بلعبين عن صوف ريسان كارو ما كده بينا أنا وجلستي كلا يسوع سوا كلا قف وده يسوع كي يقول ما هم يسقيه وما كان قف كلا قبسان كلا أم بنسوا كلا وده كها ويكسر هجاء جيس عاف ما تخي إن أنت دم بين عاد ما عرفت هي هرمور بالعالم بعد سمايس بالقرب ما كفكرت هي إن عاد مركز لا كان قاتو بشرة كلا يو أريمه هاجي عاد هرو يقصي وضطو عاد حنون كوجوج عبد الرحمن أو إن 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 وحي يقول عشان ما هين ما كان حنوفطين لكن مركي أن سعوني يي يعني الحياة قبي تقفك مركو أبو رم دون كيماتو وعقلي يستو كرات سدو وحبرتو ولي بحبر شد كتشلو همية بدن بولي هم يجي وحها مركو هالدين أنا سأنفع أنا وحبرت النقضو والد كي أنفع ت وكاس لكن مركي حالة دني تميد مركي وحها ت أجادي أنا حقيقة صدي بحيل يوين أنا لها إني المعلومة كوبان طبعاً كوبان ساعة كوبان، أي بين كنا قلنا يعني، أو ده أي بينه وبين مدام الحياة كي جوا يو، أو أي أنا جي دم أي نقطة نلاش يدي إني قف كتير سنواته، دم بيع بيقف، هدي أنا مسؤول كلي يقف با، قو حول بقف بيجا كحرمان، أذو ما كان أكيد إنه صغير في عنا يو، لبا كن إير لبي طبعاً كي مالها، أما كوبي طبعاً كي، أي واحد عادي هيسن دقيس إنشلي. عشان ده هالكورك واتكلم عن الكورة دي هرا. وغرامي. عشان ده ولا شيء بإيه كيني شلتي يمكن أدب كيني يشوف تمام سلامي. هسه ما كان دقيس تمان ولا بهسه ما دقيس إنك. هسه هو مسحة وعسكري أنا ولي إسكت دقيس ياكو طوبة. واتكبر ويرحم أو توقف بروفيشن كينا لا هاي سومالي ده نصيف عن وخرية ما نهين. وحمة عطخيجو. ده تنا معلمي تبي شورنا بس بيحي أدير إيه كين شلي شورنا كسر أخلين شلي شورنا كسر أخلين شلي شورنا كسر أخلين شلي شورنا كسر أخلين شلي وحنا كنا في الصومالي جي كنا سيف في عند دكتي كانوا حوار وحقو أخلين كا أو دسمي عطكي وريني منا عن صوية على نيو وكم حنا كوف فكرة إنا بلعبوا عن شلد عن إذا عاد قوي يعني إذا عاد بدن كتت قوي وهذا كرني يعني أنتي دي ما قاعد يجي موقع كرني سا إذا عادي الراديو كل شنو لده والله قال الراديو كل شنو ما إذا عاد ميل كاردا وشوت ويف أما إف إم وإذا عادي رعد شل ذها عندك السنوي يعني لبده ذا دينع أنا عبد الرحمن وكنطوي وحبي أن هذا الكود يعني وحنا عشر استيل كأما قاب كل راديو هالكيسة أي إن وحضوته أما هو برنامج وذاك سموسي كيرباسوكلا وليها كسر وياه قرآن كي وكا
ساسن أنا إذا عتي دو دو بشري مكان ما قاعد عم بكون دونا وليها حليلنا هي يغاو كذا عطى مكان لو بيج بين هذا عبد الرحمن وتد كسين فان كده أصول دوينه لو بدأ بيج بيج كم إذا مكر دماغه تقف كي مكر سو دقيسني حنا يا واحد إذا عتى نسك بقتبه وحن سمين شلي حنونش دقيستيال إذا عتي نوع عن شلت حاجة كلا أوتو كسياد وركي وبحنا الله سعده أدق إلى عن شلت جاري طبن يا عبد الرحمن الطوبة dadka idin dhigaysan jiray ee wadkayga la socon jirayna ma ahayn dad meel kale jooga iyo basaafa kale waa hadba qofkii soo booqda badanaa dad badan ima soo booqan jireen ehelkii iyo intii macaarifta uu bay iman jirtay xubayaan hadalku ku daalina ana sidii wax u duubta baan maalin maalmaha kamid ah inaan walaalanahay niman la socdo wadaadaa ayaan wuxuu dhigaysiiyay macaa heesii iyo wixii ka baxay way dhigaysteen wax dheen waneeyni hawl hawl kaliya waxay u dhahayn waxay balan qaadeen in ay shaqo iyo xilal raadin doonaan waa ayay baan ku leeyahay baan maalmaha ka galab ayaa la soo hadlay duhur wuxuu gudis diyaarinayo TV ba ku imanaya markii buu wali bisto xasil malaha shaqadii baba kaabiga soo saartay aduunka ka iimaadeen shaqadii ma noqonay wareysi bay galay inaan halka ka salaamayna adigana saaxiibkaana saaxiibkay Cabdishiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa iimid iyo Cabdiraxmaan Dalmar waad markay aanan soo qoon laakiin aanu arkayna yihiin nimo wariyaal oo markay ay imanayaan moodayay inay dhaqaaq isiinayaan kusoo kan haystay waxa inay shaqay isiinayaan laakiin wareysi bay galeen wareysi iyo la qaaday wareysigii bal baahi runtii wareysigii Facebook page yar maalgamaan lahayn laakiin profile user kaga ayaan digay abinkii maska seexday subaxii baan ugu soo kacay iyadoo oo meesha waxa ka dhacay commentiyada ay Facebook meel laga jabsay dad ila ma sha Allah wallahi in kan yar adu wixii ka waxa la soo xiriiray waxaanu ga socda dadka waxa ku jireenin anigana xaaladda ku jira ku sugano naafa oo lixaad la oo dhin maalik jooga halkan ka salaamay Axmed Maxamed Cilmi baalaha ninkii baa ila soo hadlay dadana ninkaas ay ugu yiri xabarashada ka bixinaya madama atxaafada jacaysha xaafada aqoontiyada yeelo dadana dhowr iskuul baa Cabdi Raxmaan oo ku dulmaraya dhowr iskuul baan raadiyay adoo laba iskuul oo kamid laba caqabadood oo jiraan shalta iyo caqabad macalinka doonayay lacag dheeraad ah inuu naga qaado ayaa naga hor istaagtay iskuulka saddexaad aan wax ka baran doonana dadku isku abuur maaha isku akhlaaq maaha isku naxariis maaha wixii macallimiinta kale kaga soo dhacay macalinkaas ay kaga filaaday halka baan ka salaamayaa waa Cabdishakuur Maxamed Gahid laba bilood buu igu soo koobay meel yar oo isaga laftiisu fooq buu ku dhigi jiray saxaafadda laakiin meel yar oo biraha gaboobay ee spare parts baabuurta lagu iibiyo ayuu ku haystay halkaas aan waxbarashadeedii ku soo qaatay laba bilood shahaadadii waan qaatay dad dareemi kartaa professionka saaxiibkan kuuda jirnaa qof shahaado qaatay oo aanay u cadeyn meel uu shaqo tago tii caqabadii uu dareemi kartaa wali badal baahi kale leh oo duruufo kale ku xeeran yihiin dhowr meelood baan raadiyay wasaaradda faafinta adduun laakiin ma suurta kale habeebaan in aan saaxiibnahay oo ustiri joogay Khalid Cabdi Cabdillaahi oo qoraaya ila soo hadlay wuxuu igu yiri maxamed waxaan doonayaa barnaamij baan halkiis ku qabanayaa buug baan soo bandhigayaa inaad ii timaado markaad ii timaado waliba buugka noqon ku siinayaa weligay bandhig ma tegin bandhigyadaas kumaanu fiicnayn dadka maan soo dhex gelin jamaalayad gurigaan joogay habeenkii baan taksi kareystay biligaa tagaasida waxaan si shaqsiya loo kareystay jawdalee shiin jirtay taksi baa inaan aano asxaabna oo salaamiyo Fadme Yasiin la dhaho iyo ninkalo aan saaxiibnahay baa igu qaaday meeshii baan tagnay markaan meeshii tagnay ayaa barnaamijkii dhamaaday ee buugigiina sito ayaa inaan aan iyadana salaamiyo Nuur Cabdixmed la dhaho iyo dhaxitani baan ku barayaa hadii waayahay baan ku uri halkii anoo iska fadhina ayaa wax noo yimi Allahu naxariistin aad u wanaagsanaa ayo maanta aan adduunkayna la joogin markii la horgeeyay ninkan warkiisa waan hayaa Weerse Cabdiraxmaan oo sagal jeed ka shaqeysa ayaa soo dirtay wixii yar uu tuubo marka adeer iska waran buu yiri waan fiicanahay baan guri ma jeceshay inaad weliye noqoto dad waxa ku adeer ma adeer ka taas waniga waxaanan u halgamayaa soo inaan weliye noqdo professional ka soo galab ma guri ma jeceshay inaad TV ka shaqeyso haaba guri maanta laga bilaabo istaal TV baan ka hawlki inta madku iyo halaalahan ay waxaan sirmalaha hadalku tee dhab ma aha hadana marka arkin dii hor taagan yahay ayaan xaqiiqsaday xiriirkii baan kala qaadanay waxaan duceynayaa maxamed baashi xaaj xasan adigana agaasimahaagii soo noqday ilaahu naxariisto naxariis bil barakeysan bay ku jirnaa naxariis waa saacabaynu rajaynayna halkii baan istaar imid wiigiga maqnaa wiigiga igu noqday 7 sano miyaanu dhammaanaynba
waxyaab badan ma isweydiin jiray markiiba hooyaan la soo hadlo kuri hooyo shaqaan helay dabeetana shaqadoon de weli tegin oo aanan weli wixii cadaan baan sii bushaariyo dadkii usii wada sheegay ka saaxiibo yaro kooban baan facebook ku lahaa kuwiina waan u sheegayo adigu istaal tegay toddobadii cashe dhammaade si fiican buu isoo dhaweeyey niman saaxiibanahay oo imikate aan beligaas aqoon baa meeshii u tegay nimankii buu weydiiyey markaa cabdiraxmaan kuu soo sheekay dhaafay c v uma qoran istaal t v waxaan sitaa cajaladahayga yaryaraayo gol jannadaydi rekordki baan sii qaado wixii baan u daaro dhegeysta ku dabeetana marka dhegeysteen buu kuyi ninkan ka warhama markaa meesha waxaa fadhiyey laba ninoo waxaan ka xasuusta laba nin khalad ciise dheere iyo nin najiib sacid isbaan la dhaho salaameyno nin khaalid la dhaho isaguna arminka ahaa meesha t v-ga star nimankaasaa fadhiyey ka warhama buu kuyi ninkan waxay dhan wiin anfacaya markaa shuruud waxaa lagaga dhigay inaan barnaamij soo diyaariyo naafada ka hadlaya barnaamijkii baan kuyihi waayahay waan soo dhammaynayaa ilaahay wiigu asturay waxbaan isku soo jaabajaabeeyey barnaamijkii wuu socday t v-gana habeenkii wuu ka baxay adigu nin t v ka howlgala oo dee socday oo hawshiisii u dhantahay baa noqday waayo kalaa bilaabay deenad xirfadii ayaamihii hore waan dhiilanaa maalmihii dambe markaan dhex galay khaladaad badan baan sameeyey markaad warka habeen waxaan xasuustaa adaan in yar kuu dul cararo maalin baa waxaa dhacday yuu dareemi kartaa kashaafadaha meesha la shidaa waxaana hore lama soo qabsan kulayl unbaa iga dhacay wixii soo qaybay iyo wixii aan akhriyeywaan waayay dabeetana inaan salaamayo saaxiibka ee cabdiraxmaan fantastic ayaa intii wixii iga wada baktiyey buu yii balota stagio waxaana wax weyn maaha maalintii koowaadaad gashay waad fiicneed waxaa ku helay taygiina uu iga furayo markaasaan nafteeda la sheekaysta waxaan ku wuri de ninba tacab ku geliyey oo kuu heelanaa wixiisii haddaad beeniso isagana niyo jabay ku tahay adna magac xumay kuu tahay haddii aad warkaa mar dambe khalado miiska iskaga daadeg warkuna saacad bu cabdiraxmaan ku xisaabtama waad garanaysaa maalintii ilaahay sidii wiigu asturay waxaan xasuusta cabdiraxmaano star t vna weyn wada joognay nimankan farsama yaqaaninta wadka sameeya waxay odhan jireen haldoor maad noogu dhiibtaan waayo khaladkaygaa yaraa qofka farsama yaqaankana wuxuu jecelyahay weliya kastoo khalad yar waayo hawshii baa ka kala fududaanaysa muddo saddex sanaan star joogo waxaan ka tegi doonaa 2019 waxaan ka tegay markii aan shaqadan kale tagay kamaan tegin oo ismaaciil salaameyn maadaama t v-gaygii ahaa t v-gan kusoo barbaaray ee aan wax badan kusoo bartay halkaa waxaa ka bilaabi doonta inaan waxbarashadii jaamacadeed iyo intaanan u gudbin dhinaca kale saxaafadda lafteeda maxaa kugu dhiirigeliyey waqtigii bilow waxa ugu badnayd cabdiraxmaanow anigu runta haddaan iska sheego maku odhanayo markii aan yaraaban idaacad dhegeysan jira waan jeclaa anigu rekoord la dhegeysto iyo t v la daawado iyo riwaayad la daawado iyo ciyaaraha dadku daawadaan waxaa wax uma aqoon mana xiisan jirin mana su-aag istaagi jirin markii aan xanuustay wehelkii koowaade ugu badnaa aan haystay rekoordka yarbaa idaacadda ahayd markaasaan kalkacayl u qaaday maadaama uu ahaa waqti badan maalintaasaan jeclaaday inaan ka mid noqdo weliyaasha hablaha iyo wiilasha ah ee maalin walba hadlaa taasay igu kaliftay dhinaca kale jaamacadda hadda aad ii sheegaysay iyada gormada waxbarashada kasii bilowday fursad baa soo baxday saxaafadeed oo jaamacadda Hargeysa ah markaa weliyaasha waxa la doonayay somalilan in ay heer waxbarasho jaamacadeed ay noqdaan professionkiina ay shahaado fiican ka qaataan marka caqabad ba iska jirta cabdiraxmaano adigu baad ogtahay badankaa weliyaashu way jiraan laakiin isku dhex jiraan waxaa jirtay inaan shahaado la wada haysan ama secondary ama jaamacad deetana waxaa soo baxday laba waxbarasho mid digriya iyo mid diploma digriigii markiiba intii shahaado haysatay heli karaysay ayaa ku biirtay intayadii soo hadhay bilaa shahaado noqotayna waxlaylidka dhaafayaayo anigu horta anoo bilaa shahaada dadku waxay isweydiinayaan ninkanoo waxbarashadii waaga ay ugu dambeysay oo secondary aan soo dhigan oo aan soo dhigan dugsi dhexe si uu jaamacad ugu biiri kara marka jaamacaddana nala kuma barayna cilmiya adag ee wixii aanu aqoonta ula aynu ku shaqaynaynay ayaa nala baryay oo si practical hadee aanu tiyeeli ku haynay markaa ilaa 80 qof baan itixaan ku galay 80kii 40 baa la doonayay 40kii soo baxay ayaan ka mid noqday qofkii 9aad baan ahaa waan ku tusi doonaa warqadiilede listigii weli waan hayaa sidii markaan ugu biirnay hal sano oo
diploma ayaan ku soo qaadanay iyada lafteeda markaa cabdiraxmaan caqabad baan naga hortimay maadaama oo aan ahaanin baahi gaaraleh jaamacadda iyo halka gurigu degan yahay masaafo furgiisu jireen caqabadana soo wajahday waxay ahayd in aanan tagsigii markaa taana waxaa naga kaafiyey halkan uga mahadnaqaya jaamacad jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee halkiisa aad u salaamayo si weynna waxay igala shaqeysay jaamacaddii arrimaheeda maadaamaan doonayo waqtigan isku filaysiino walaashaygan halka ka salaamay farax ayaan leh halkaa aan waxbarashadii dhammaynay maalintii qalinjibinta ayaa anagoo isla de shahaadooyinkii baan lana siinaya xaflad baan loo sameeyey waxaa dhacday waxaa niman wasiira iyo agaasimiyaal iyo safiirka laftiisa marka waxbarashadan waxaa bixinaysay safaaradda ingiriiska london bixinaysa waxaa soo dhilaandhiliyaala aan xasiisa yuunis calinuur iyo wasaaradda waraafinta tiim ka socdayo adugu saasay ku timid hawshii saa ku timid markaa waxbarashadii dhammayna qalinjibintii wasiiradii ka hadlay waxaa kamid a maxaa muuse diiliya oo waraafinta soo qabtay marna biyaha xilkiisii ugu dambeeyey biyaha oo ahaa markuu hadlay hadalkii ujeedada qalinjibinta dhameeyey buu niman yahoo wadbadantiin afartan baadkeen rag iyo dumara dee dhammaantiinna idimooda shaqaalaysiin karno ninkaa baahida gaarka aleh ayaan idka qaadanay dawakaa marka anu waxaan arkay sacab baan ku war helay anoo xagga hore iska fadhiyo khudbadeeda lafteedan lamaa socono mobolkan ku mashquulsana sacab dhacayo asxaabtaydii leeyihiin maasha allah hambalyo sidii baan shaqadii ku galay radioga laftiisa radio halkiisa dee kliya ay ahayd oo idaacad qof waliba dee mal bay ahayd waxa keliya la dhegeysto waxa keliya wax laga maqlo riya ay ahayd 11 sano kadib ayaa riyadaasina rumowday sidii baan ilaah iminka cabdiraxmaano ugaga mid ahay radio halkiisa iyo tiamka wasaarad profit siday kuu soo dhaweeyeen asxaabtaad ugu tagtay halkaa oo aad hore wararkooda u dhegeysan jirtay waqtigii hore horta qaarna way ka tageen marka qaar idaacada caalamiga ka shaqa galay baa kamid ahaa qaar waddanka ka tegay oo dhoofay iyo qaar meeshii profeshonkii weli kusii shaqeynayay waxaa ii sahlay inaanu si fiican u wada shaqeyno waxay ahayd markii koowaad baanu ahaanin dee markeedii hore tv kasoo shaqeysatasano ayaan madax banaan warbaahinta madax banaan ku jiray markayagoo horena saaxiib baan wada ahayno wax caqabadii namay kala dhex oolin way isoo dhaweeyeen intii marka aan shiftiga wada galaynana dad aan isnaqaano macaariifa ayay ahaayeen aan isku fiicannahay way isoo dhaweeyeen weliba sida ugu wanaagsan bay isoo dhaweeyeen maxamed waqtigii hore eed keliga ahayd iyo waqtigii dambe bulshada kusoo dhex biirta maxaad dareentay farqinteeda leegbaase udhexeeya wallaahi walaal horta waad dareemi kartaayo qofku markuu keli yahay iyo marka dad dhex galo marka koowaad waxa laga yaabaa xitaa waxaan laga sheekeynayo inay isaga ku kooban yihiin haddii dhibaato haysato inay isaga ku kooban tahay hadduu faraxsan yahay inay isaga ku kooban tahay maanta markaad dad dhex gasho xitaa haddii culaysi kusoo wajahaan asxaabtaada waqti la qaadanaya sood ku ilaawaysa waxa ugu yar laga faa'iidaa inaad dad dhex gasho waxaa kamid a inaana dareemin waxyaabo hadii guriga wax kaa haystaan haddii nafsiyan wax kuu haystaan marka wallahi waxaan dareemay in caafimaad badan waxaan dareemay farxad badan waxaan dareemay inaan ahay qofkii dadkii ku dhex jiro ayaamihii hore dadkan waan ka dhex baxay waan qaloodayo markaan arkay qadarku inuu igu dhacay su-aalo badan baan isweydiin jiray xitaa dadka waan ka dhuuman jiray isuma sheegi jiray waxaan xasuustaa dad qaaraan iskaranayno inaan dafeli jiro run ah odhan jiray meyhi markii dambe soo ogaadaan waxay igu odhan jireen walaa dadka iyagiiba kaa nixinaya wuxuu ogonaya qof maalintii koowaad markuu ku arko wuxuu ku odhanaya alla waal maxaa kuku cel alla ina yaro alla ni fiican buu abkasas oonaysa ma masiiba samada kaaga soo dhacday marka cabdiraxmaanow farqi aada u weyn baa labadaa u dhexeeya waa laba nololooda aada u kala duwan waxaad samaysay bandhigyo aada magaalooyin kala duwan kusoo samaysay imikana magaalada ceergaabo aad ku qabanayso bandhigyada ama bug baad qortay ood kusoo bandhigtaa badanka su-aasha dadka i weydiiyaan waxay igu dhahaan buugaagii maxaad noo soo gaadhsiin weyday maxaad noo siin weyday anigu buug ma wado laakiin buug waan qori doonaa waxa weeye lagjar oo mawduuc dhiirigelin oo kalaa oo noloshaydan sidaan imikan u duubeen oo kale oo intan ka faahfaahsan maadaama dadkii waqtiga de aanay wax recordingka usiinay laakiin wixii oo ka faahfaahsan dadkii ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay waxay ahayd dhiirigelin waxaa jira abdiraxmaan qof lixdiisii lixaad qabo oo haddana noloshuu ilaahay ku abuuray qawadsan oon farxaddii ka maqan tahay qofkaa inaynu u sheegno maadaama dee waxa lay balaaweeye waliba u barasho leh ayaamihii aan xanuunsanayo guriga joogay cidlada iyo kelinimadu waxay tahay waan garanayo layga sheekeyn maayo
waxa markaan ka tagnay waxa jira dad aniga ila mido guriyihii jooga oo isla dad madax gali kartaan wax ma baran kartaan dad uma sheekeyn kartaan dadka uma iman kartaan ma shaqeysan kartaan xitaa ma guursan kartaan dad badan baynu abaareynaa laakiin dadku badanka waxay moodaan buug inaan wado buuggu iman doonaa way aragnimayn ululsanaynaa laakiin waxa weeye mawduuc unbaynu ka hadlayna markaad lectarkaaga soo jeediso ama mawduucaaga dadku sidee uga falceliya walaa horta anigu howlahan aanoon isku gelin ayaanina saaxiibno imikana studioga inala jooga oon safarada wada galo ayaa igu saaxiib lahay mashaa in qabanno maxaa u sheegaa baan ku yidhi dadka maayiba igu sheekadaada waan sheegay cajiiba dad badan bay soo jiitan doonta anoo diidan oo siina uga goos adeegaya isagaa howlahaas u dhammiin jiray wixii lacagayo magaalada nagaga xidhma wixii aan u baahno barnaamijkii koowaad isagayo nin barqad la dhaho iyo asxaab kaloon leeyaho halkiisa joogto dhammaantood ay farax ka mid tahay ayaa hawshii soo dhameeyey barnaamijkii koowaad markaan qabanaan yaabnay siduu u dhacay oo barnaamijka sababay gaariga aan badanka jaamacadda ku tago inuu isiiyo gudoomiye xisbiga wadani oo iminka cimrada ku sugan oo aada u salaamayo ilaahay ha sharfo marka wallaahi negative wax la dhaho kumaanu arag dadku wayna soo dhaweeya in magaaladii lixaad bay ceergaaba noo tahay walow ahayd inaanu kusoo horeyno haddana waxaan islahayn maadaama magaaladaadii tahay ku dambe maadaama wax badan oo sido oo war ah xusuus ah xusuuso badan magaaladii kaa yaalaan waxaanu si kooban su-aashaadi hadda nagu soo dhawaado waxa weeye positive badan baanu kala kulanay waynana soo dhaweeyeen dadku asxaabta kale ee laxaadkoodu kala dhimay sidaad iyaga markaad aragto ama aad u dhiirigelisa ama mawduuc gaarah ood uga sheekaysa ma jira horta mawduuc gaara wax laga yaabaa inaanu kala duwannahayo qofba mee qof indhihiibu kaga dhaceen lugihii dhegihii badanka saaxiibada aan leeyahay in yaroo kooban run baan sheegayahay saaxiibba kooban baan ku leeyahay tiimkayga walow ayla soo xidhiiraan aan wixii talooyinna siiyo laakiin saaxiibba kooban ayaan ku leeyahay kuwaana wan waxawey dad iyaga laftooda anigayga niga sarreeya qaar ciidanka ku jira wasaaradaha dowladda u shaqeeya xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyaga laftoodu dadka waan meelahaasaanay qaarkood way ka muuqdaan mujtamadka cabdi jaamac iyo sheyme iyo waa ku jira laakiin qaar baa jira dowladda u shaqeeyo aan meelaha laga arkin laakiin aada u fiican talent le iyagaan wax ka kororsadaa anigu iyaga laftooda wax ka kororsadaa kuwa kale aan kuu sheegayana dee meelaha waanu ka wada xidhiirna way la soo hadlaan wixii karaankayga awooddeyda ee dhiirigelina kama hakrabo inta badan dhismayaasha casriga ee la dhiso waad soo qaadataa bogaagaad kaga hadashaa adigoo sheegaya jaranjarada labaad ee loogu talagalay dadka xafada arinta maxaa diirada inta badan u saarta waxaa la yidhi de nin walba meesha bugta isagay balbashaa marka cabdiraxmaan maanta oo kale imika studiogaaga kaloon kaaga mahad celinayaa wuu dee wax dhiba kamaanan kulmin si caadiyaan usoo kornay annagoo wiljeerki leexanayna markaa dan u muraado ama adoo wax baranaya ama adoo ganacsanaya ama adoo sidaada kale hudheelada asxaabu raacaya markay meesha kugu adkaato weliba adiga ay kugu koobantay dadkii kale caadiyan u korayaan meeshoodii waa dareemi kartaa marka de dadkiina wixii xumaan uma sameynaya qof fooqan umuu dhisan inuu dad naafaa ku xumeeyo ee awareness iyo wacigelin baa jirin muhiimadba uma arkayo laakiin markaad ka hadasho taada wadday nagadaa ma doonaysa inaan kuusoo galahaa dee meesha naga jebi dhowr meelood baa saa sameeyey qaarkood iminka ceergaabo lafteeda markaan iskuulkaygii booqday maantii dhowitoole beligaan ka tegay muu lahayn dadka laxaad kale ina beligaa ceergaabo ay ku yaraayeen dee maynu arki jiraan mka ceergaabo jooga 14 sano ka hor laguma baraarugsanayn laakiin maantii dhowidaan tegay waante anoo isla talow saad iskuulkii u kori karta waan ugu tegay iyadoo ay jaranjartii leedahay marka dadkiina wacyigu soo koraya wax badanna way fahamsanyihin ujeedada ugu weyna arrinka u saareenna waxa weeye in dadkan dib ka soo naafoobaya waayo qofkii damaanad ma haysto inuu laxaadkan uu sii haysto dadka sii naafoobaya in weel uu sii sameyno deegaan soo dhaweeyo oo ay wax ku bartaan inaan usii sameyno unbay naga tahay walaa eda markaas marka cabdixoon qodobka labaadan ku darayaa weeye ee aan aada weliba u daraynayo maalintii dhaweytoole aanu dee ergeyse ka nimid ee ceergaaba nimid dee anagu waxaanu islahayn magaaladii ba iska tegaysaan oo haddaad udheel iyo haddaad guri ku tegaysaan halkiiniba tegaysaan wax la yaabo cajiiba meesha ka dhacay oo weliba la yaab ku noqotay kooxdaydii wada socotay iyo dee dadkii dib u daawaday habeenkii markii warka u baahay soo dhaweyn waxaana loo sameeyey inaba aan caadi ahayn oo howlaheeda wadata maasha allah qalbi wanaagsan baanala ku qaabilay inaan dadkii u mahadnaqo
dad badan ba Cabdiraxmaan adigu kamid tahay horta adiga waan kuu mahadnaqayaa sidii aad maanta noola shaqaysay iyo maalmihii ka horreeyeen soo bixinayba aad baan kugu mahadnaqayaa marka dadkii kalena si guud waayo godob baan ka carlayaa qof ma xusayo si guud rag iyo dumar labadii duhurnimo Cabdiraxmaan joogteen meesha iyadoo weliba la sooman yahay waxa keliya in dadka uga abaalgudi karnaa inaan u ducayno ilaahay janno u weydiino dema gudi karno anu ismalihii maanta wixii laar cadgaaba ku gashteen inkastoo dadkaygii yihiin oo dee meel aan ka soo jeedo weliba anana ku faanayo iyaguna igu faanaya ay tahay haddana wax badan baan nala gashtay asxaabtaydii ila socotay layaa ku noqotay asxaabtii kale social mediaha inagala socotay layaa ku noqotay oon mahad celinaynaa waan idin jeclahay baan asxaabta halka kooda leeyahay soo dhaweynta inta kale hawshana ku jirtana howlahan welida minu ka dhamaan waxaa jooga waxaa laga yaabaa in ayaa kale iskii jooga magaalada inaan u mahadceliyo ayaan qodobka kale ku soo koobiyay daawadayaal intaasi waxay noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii wareysiga ahaa ee aan la yeelanay maxamed haldoor ama saxafi maxamed haldoor oo ku sugan magaalada ceyrgaabo maalmahana howlo shaqo u yimi inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan kaga tegayaa sida iyo maca salaama aad u mahadsantahay allah ka shukro walaal aad baa mahadsantahay